maanta waxaan joognaa magaalada Deela waxaan u imaanay halkan inaan hubsano raashinka dadka loo qaybinayo xilligan adag ee abaaraha lagu jiro ay ku deeq bixisay dawladda deegaanka Wajeer marka wax walba hadda si fiican bay u socdaan cid walba xogteeda way heshay intii oo looga tirgalay intii ilaa ugu deeqa way helaan wax walbana si fiican bay u socdaan waana ku faraxsanahay shaqaalaha countyga oo halkan ay ward administrators-ka shaqada culus ay qabteen ee si fiican ay dadka ula macaamileen magacaydu waxa jira Banin Maxamed waxaan ku noolahay magaalada Deela alxamdulillaah labadan meeshan aan isku imaanay waxaan meeshan barka ku qaysanaynaa raashin 250 nafar aan loo keenay dawladda noo keentay dawladda ku mahadsan gaar ahaan waxa ku mahadsan Mooshimo Wajeer waxa waa dawladdii ku hasha magaas gaar ah ninka dhaqaaleeya hasha magaay u rinta 20 bilood magaay u soo dacaan iska suga hashin sugayna Ilaahay aan noo dhali Mooshimo Wajeer ku mahadsan raashinka si nabad ah ku qaybsanayna waxa qaylaha kama jiraan nin walba garaankiisa Ilaahay ugu tari galay waa qaatay wax buuqa kama jira si nabad gelyo aan ku qaadanay Mooshimo Wajeer ku mahadsan Ilaahay ku mahadinayna ka sokow Mooshimo Wajeer ku mahadsan Ilaahay igi noo keenay mahad leh waxa waa wax badan aan u soo dhididnay dhididkaynana waxa waa barkaan murugay barkaan gurnayna murugay barkaan gurnayna waxaan la jecelnaa oo ka dawladda ka codsanayna waqti xilli abaaraha lagu jiro haddana uun bacdiga ilaaha wax laga sugaa laakiin xagga dawladda haddana in noolo keen haddana waa u baahanna markaan ninkii isagu ahayn waa maasiyay wax abshiraan allah nooga soo dhiibo deelan jooga aniga Fadima Cabdi Maxamuud aan lii dhahaa tan raashinka noo keenteen ku mahadinayna gafanaagaan ku mahadinayna alxamdulillaah shukri nabadgelyo waa haysanaa abaaraana haysamo ugu cudurna ma haya xooliyooba ay lagu soo fimaa ilaaha bi amni aadan looma haysta raashin waa noola keenay laakiin waa nagu yar yahay cidda waa badan tahay baase inta magal dhaha hadda barga cidda magal dhaha 300 oo aqala meesha ka qoran laakiin cuntada waa helna wixii ilaahay noo dhisaaqay oo madaxdayna ay noo keentay waa ku qanacsanahay laakiin waa qaajoonahay dawladdeena waxaan ka codsanaynaa in ay cuntadii noo soo kordhiso abaara aad dhacay dadka duurka baladi baadii kala ma qaba dadka magaalada joogayaan ba qorneen intaasan dawladda ka codsanaynaa magacayd Cabdi Axmed aan dhahay waxaan ahay hubeetaha meeshan dawladda dayberga raashin noo keentay hadaan u celinaynaa codsi kaloon ka sidiin rabnaana waa jiraa maadaama oo shicibka dhibkiisa la gartay oo maaragtay aad tumaasantihin ina barka raashin noola keenay mahad weyna celinayna Axmed Jiir waa u mahad celinaynaa dawladda gafanaha oo mahadaan u celinaynaa bismillaahi raxmaan raxiim anigoo Faadima Nuurla waxaan ka hadlaa barnaamijka dadka qaajada abaarta waxaan ka hadlaa gafanaha madaxweynaha waxaan ku mahad celinaynaa in cuntadana soo kordhiya dadka awala ba'ay baadii ee durba isku mid aan la noqday dadka baadii cunto ma leh ee lelehiya haddiisan iyo gaadiidkiisa maahan isugu tagay waxaan rabaa in cuntada noola soo kordhiyo wax walba kor nagala qaada biyo hataa u dhib qabnaa baadka noola soo kordhiyo intaas waxaan noo arkaa raashin in la keenay waxaan noo arkaa dad berga mishidinin inaan ku noolaan anuu mahad arkaa calanka alxamdulillaahi hadda waa ku mahadsan yahay dawladdu waa ku mahadsan tahay Jiir Axmed Cabdallaahi Maxamed waa ku mahadsan yahay waa mahadsan yahay marka bargan dadka laakiin qoritaanka ani dadka qoritaanka hadda qalin kale qoray anigu kuma jiro waa mahadsan yahay maxaad ugu jiro waaydiin mili tolkayaaba kan hoo buuxo ku jiro ilaahan ku mahadiyan dad ilaahaa dhirjiyo today we're here at where in our last consistency Deela ward to oversee the county relief distribution which is from the county government of Wajir. It is a great opportunity and pleasure for us to be here
on behalf of the Kafdi government. We thank His Excellency the Governor for his quick rapid response for the ongoing drought response relief, which is actually going on in the whole county, six county sub-counties. And we thank him for his continuous support. And we also urge the community to ensure that the fair distribution and transparency in the food distribution. There's nobody who is eliminated out of or actually locked out of this. Everybody is actually eligible for this food distribution because of this ravaging drought period and condition. And we urge the community to cooperate with the department to ensure that this food distribution is fairly done. And therefore, we appreciate also the community and the department for actually organizing this and well-coordinated distribution of the food. In addition, we also appreciate His Excellency the Governor for the injection of the revolving fund, which is coming soon, to be flagged soon, as part of the economy, improvement of the economy, and also improving the livelihood of the community, which will be flagged off very soon. As you are aware, that selection and vetting has been done recently. Last Friday was just concluded. And by before the end of this month, we will also have additional funds from the revolving fund kit, which also improves the economy and the livelihood of the community as part of mitigation and, you know, the drought measures.